ayna arko magaalo cad oo si ballaaran ugu soo baaldegtay uguna soo baxday xisbigii kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan iga mahad celinaynaa. Walaalayaal, sida ballaaran ugu soo baxdeen baan iga mahad celinaynaa. Halkani waxaad maanta muujiseen inaad aad u taageersan tihiin xisbigii kulmiye, waxaad soo afjarteen xan yaroo boorama meelahaan ku maqli jirno odhanaysa meelaha aydhan haddii la tago de meelaha waxaa waddanibaa sheegtaa la odhan jiray. De markaa maanta waxaad na tusteen inaad taageersan tihiin, aadna waad iga meel celinaynaa. Maanta ka dambaysa inagu tirin mayna arrintaa. Waxaan kaa halkan ka sheegayaa oon warbaahintoo marinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee lahaa wiis casilay. Ninkaasi ma ahay nin shaqo qabanayay, nin maalin keli haataan ku arkay xafiiska isagoo fadhiya, nin maalin keli haataan arkay isagoo jooga ma ahayn. Xitaa waan casuumay uu iman waayey, meeshuu tageen waxba ku tari maayo, halkuu joogeen waxba kama tarin. Waxaan ku soo dhoweynayaa.